kulanka wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waa barnaamij inta badan aynu kaga hadalno waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya iyadoo inta badan barnaamijka aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha soo kordhay balse barnaamijkan waxaynu si weyn ugu falanqayn doonaa dadka Soomaalida su'aalo badan oo ka yimid si ay marka u fahmaan waxyaabaha u dhaxeeya labada aqal ee Soomaaliya laga dhisay kaas oo ah aqalka sare iyo aqalka hoose oo Soomaaliya horey aanay u lahaan jirin hadaba dastuurka ma ka hadlay labada aqal haduu ka hadlay se muxuu sheegay waajibaadkooda iyo awoodaha sidee u kala qaybsanayaan maxay kala yihiin yey matalaan qawaaniinta iyo habraaca loo maro labada aqal shaqooyinka ay qabanayaan cabsida shacabka sidee loo maareyn karaa hadaba arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijka si weyn ugu faaqidi doonaa daawadayaal barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kasta oo ay dunida ka joogaan inay ka faa'iideystaan oo ay ogaadaan macluumaad ku saabsan habka ay u wada shaqayn doonaan labada aqal ee Soomaaliya iminka ka samaysmay daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waatay daawadayaal barnaamijkeena waxaanu ku marti qaadnay oo aan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay ka soo qaybgalkiisa garyaqaan xasan xaaji oo ka mid ah looyarada soomaalida ee aqoonta durugsan u leh dhinaca sharciga isla markaana ka howlgala xarun ka mid ah xarumaha ugu waaweyn looyarada magaalada london sidoo kale xasan waxa uu muddo ka shaqaynayay arrimaha ku saabsan dastuurka Soomaaliya sidii xaaladiisa wax looga bedeli lahaa wuxuuna ka mid ahaa guddigii dastuurka loo xil saaray haddaba arrimahan ayaan jecelahay maanta inaan lawyerka la wadaagno si aynu si cilmiya u fahanno waxa ay ku wada shaqayn karaan aqalka sare iyo aqalka hoose waa tahay garyaqaan xasan kusoo dhawow barnaamijka bandhigga aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay ka soo qaybgalka barnaamijkan waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan su'aal muhiima ku weydiiyo dastuurka Soomaaliya ma ka hadlay arrinta ku saabsan labadan aqal bismillaahi raxmaan raxiim nadaare aad iyo aada u mahadsan tahay waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xildhibaanada labada aqal maadaama aan maanta aan ka hadlayno labada aqal mid waa golaha shacabiga mid kalena waxaa weeye waa aqalka sare oo senatka su'aashaada dastuurka ma ka hadlay labadan aqal jawaabteeda waxaa weeye haa dastuurka uu ka hadlay labada aqal qodobka 55 oo dastuurka waxaa lagu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay laba aqal golaha shacabiga iyo aqalka senatka marka article 55 AEB labadaasaa lagu kala sheegay dastuurkan markii la diyaarinayay marka waxaa loogu talagalay in labadaas aqal ay waddanka ka shaqeeyaan laakiin markii oo dastuurka la ansixiyay oo la dooran rabay baarlamaankii hore oo baarlamaankii 9 la dhisay waxaa caddaatay meeshaas aqalkii sare inuu diyaar ahayn taas waxaa keentay in aqalkii sare qodob lagu daro dastuurka oo aqalkii sare marka la laalo qodobka lagu laalayna waa 138 faqriidiis labaad oo lagu sheegay in aqalka sare la laalayo ilaa uu aqalka sare xubnahooda laga soo doorto oo laga dhaariyo
maalinti marka aqalka saara xubnihii laga soo doortay oo lagu dhaariyay ee Muqdisho waxa meesha ka dhashay institution cusub oo la yiraahdo aqalka saara ee aqalka saara marka iyo aqalka saara ee golaha shacabka dabcan ee labadaba waa lagu xusay dastuurka ee shaqadooda iyo waajibaadkooda waa lagu xusay marka su'aashaada arinta iga soo baxayso ee dastuurka kali miya ee shaqadooda ay ku wadaagayaan mise shuruuc kale dalka iyo jirta oo ayagana ay wadaagayaan oo ay ku shaqeyn doonaan su'aashaas tabcan waxay noo celinaysaa inaan dib ugu noqono mabaadi'da guud oo dastuurkan uu ku dhisan yahay oo qodobka saddexaad lagu sheegay oo ah mabda' ugu weyn oo ku dhisan yahay dastuurkan inuu yahay dastuurka naftiisa asal ahaan inuu ku dhisan yahay qur-aanka kariimka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaasid shareecada marka shareecadii nafteeda waxaa isdhexgalayaan dastuurkii marka waxaa weeye shareecadii asaas u ah qodobka afraad dastuurkan wuxuu sheegayaa in dastuurkan uu yahay shuruucda maaragtay ugu sarreyso waddan marka shuruucda waddanka markii laga hadlayo laba ay u kala baxaan waxaa weeye primary legislation la yiraahda oo shuruuc asaasi ah shuruucda dhan ay ka faracmaan iyo shuruuc oo ay dastuurka ka faracmaan marka dastuurkii waa primary legislation kii way shuruucdan kale dhan way ka faracmeen marka shuruucdeena hore soomaaliya kuma jirin aqalka sare dastuurkii ugu horreeyey oo hadda intaan ogahay lagu sheegay aqalka sare waa dastuurkan aan sidaad la socotan haddii dastuurkan naftiisa dib u eegis ya ku socota waa tii aad sheegtay ani nafteyda aan ka mid ahaa guddiga aan ka mid ahay guddiga dib u eegis dastuurka arrintan shaqadoodana kolley dastuurka lagu sheegay wixii dib u eegis dambe imaanayana waa arrin kale oo hadhowga imaanka waa tahay garyaqaan xasan aad baa u maashan tahay su-aashan sida wanaagsan aad dadka soomaalida ugu faahfaahays arrinta kale oo dad badan ay aad ugu mashquulsan yihiin oo qof walba uu maskaxda iska weydiiyo waxay tahay waajibaadka ay yeelan doonaan awooddooda iyo cidda ay matalaan iyo sida ay u shaqayn doonaan howlahaas dadku way ku wareersan yihiin waayo dadka soomaalida waxaa wareeriyey madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhagan haddana waxay aad uga walwalsan yihiin arrintan waajibaadka ay labadooda kala yeelanayaan marka sharci ahaan aad noo sharaxdo waxaa laga yaabaa xitaa xildhibaano badan oo ku jira baarlamaanka ama labada aqal inaysan fikrad badan oo dhinaca sharciga ka haysanin waxa ay qaban doonaan marka sharci ahaan muxuu yahay waajibaadkooda labada aqal aadaad u mahadsan tahay su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah dad badanna isweydinayaan ani shaqsi ahaan la iweydiiyey waajibaadkooda oo mandatekooda waajibaadkooda horta waxaan u kala qaadayaa labo waajibaad oo shaqsi kasto ka mid ah xildhibaan kasto ka mid ah labada golo waajib baa saaran markaan dastuurka aan akhriyayna waajibkooda waxaa lagu soo koobi karaa dhaartii ay mareen dhaartaas haddii aad kala qeybiso waajibaadkii dhan waxaa soo galaya dhaartaas mada ugu horeyso xildhibaanku wuxuu ku dhaartay magaca ilaahay magaca ilaahay tabcan wuxuu ugu dhaaranaya waa dad muslim qof muslim ee dastuurkiina wuxuu ku dhisan yahay shareecada islaamka magaca ilaahay inuu ku dhaarto waa taas in xilka u gudanayo si daacadnimo ah tabcan inuu u gudanayo daacadnimadana tabcan waa mid loo baahan yahay oo dastuurkii
marka waxaa soo raacaya waajibaadki kala sida ku jirto danta dadka diinta marka waxaad mooda waajibaadka saaran xil dhibaan kasta inuu ka fikiro danta dalka dadka diin macnaheedu uu yahay intaas oo sheeya ma aragtay ka farcama danta dalka danta diinta danta dadka iyo diinta marka wixiiba arintaas quseeyo in horta waajibkaas saddexnimo u guto waxa kale ku soo xiga dhaarta nafteeda inuu dhowro distorka dabcan distorka marka la dhowrayo ma aha in meel la dhigo oo sidaas lagu ilaaliyo qodob uu ka kooban yahay marka qodobada distorka ku qoran inuu dhowro in shuruucda kale dalku u yaalla shuruucda kale dabcan shuruuc fara badan baa jirta oo distorkan ka horreeyey oo ku dhisan distorka inayna lixdinkii la doonayo in la waafajiyo nafti distorkaas distorka hadda oo dib u eegista ku socoto markii la rabana in qodob ka mid ah distorka la baalmaro asigoo wax laga bedelin ee dhaartii nafteeda soo galaysa oo aadii ilaalintii distorkii marka waxaa loo baahan yahay horta xildhibaanada in khaas ahaan qof kasta waxaa saaran dhaartii ay mareen iyo wixii ka ratamay inay raacaan taas waa xildhibaan kasta arrintaas saaran tahay golaha marka haddaan u imaano waajibaadkooda golaha wadajir golaha shacabka xildhibaanadooda waxaa weeye iyo golaha saraba waxaa weeye inay ilaaliyaan danta guud oo qaranka si guud ahaan waa waajib saaran haye taas way ka midaysan way ka midaysan yihiin dantaas guud sababta oo qaar waxaa weeye golaha shacabka waxaa soo doortay 51 haba soo doorteen laakiin shacabkii ay matalaan guud ahaan golaha aqalka sarena waxay matalaan maamul goboleedadii oo dowlad goboleedadii dowlad goboleedada waa unit ka mid ah qeyb ka mid ah waayo oo qaranka soomaaliya marka waa tiir oo tiirirkii ka mid ah marka tiirkaas oo maamul goboleedka ka imaanayo dowlad goboleedka ka imaanayo marka in danti qarankana uu ilaaliyo isla markaasna ay ilaaliyaan maaragtay danta gaarku ah maamul goboleedka arrinta kale oo meesha soo galaysa waajibaadka kale oo khaaska ah waajibaadka kale caamka ayagana oo xildhibaanada kalean la wadaagi karo maadaama aqalkan sare aasaaskiisa ka imaaday federaalaynta dalka federaal in laga dhigo daraaddeedu u imaaday loo dhisay aqalka sare distorkan wuxuu sheegayaa federaalaynta nafteeda waa in awooddii dowladeed la baahiyaa mase federaalkii in ma aragtay awooddii dadkii ay gaarto marka maadaama la yidhi awooddii dadkii ha la gaarsiiyo awooddii laga qaaday dowladdii dhexa maamul goboleedka inay ku hakanin ma aragtay caasimadiis waa inuu awooddii ay ilaa tuuladii ilaa degmadii oo meesha ugu hooseysay ay gaarto xildhibaanada marka aqalka sare naftood yacnii arrintaas oo federaalka ku xisaabsan waa door weyn bay ka ciyaari karaan yacni distorka si khaasatan uma sheegin laakiin mabda'a guud oo loo aasaasay waxaa weye waa in awooddaas la baahinayo ay ka qeyb qaataan madda kale oo aqalka sara looga baahan yahay oo hadda xeer hoosaadkii meel lagu bayaaniyoba lagu bayaaniyo yacnii markii hore waxaa jirtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadii meel ay ku shirayaan oo isku arkayaan oo qawaaniin iyo waxaas kaga xaajoonayaan oo madal ah ma jirin aan ahayn madashan guud oo yacni hogaamiyaasha
marka hadda waxaad haysataa aqal sare oo gobolada dhanka imaaday laga yaabo arrimo badan oo danta dalka iyo dadka iyo diinta taabanayso in guud ahaan ay meeshii jirto marka waa in maaragtay madashaas looga hadla marka waxaa yaraanaysaa awoodihii hore oo maaragtay maamul goboleedada dowlad goboleedada maaragtay looga baahnaa sababtoo dadkii mathalayay yaa jooga marka marka taasna waxaa weeye waa wada shaqayn guud wey laakiin markii loo noqdo awoodaha sharci dejin waa meelaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay xildhibaanada iyo dadka soomaalidaba inay ogaadaan xagga sharci dejinta haddii la yidhaahdo waxaa aada iyo aada ugu badan sharci dejinta oo awooddaas badideeda iska leh golaha shacbi marka awooddooda haddaan fiirino aada bay u fara badan tahay sharci hindisi sharciyeed waa la horkeeni karaa aqalka oo hoose haa waa la horkeeni karaa way ansixin karaan way diidi karaan wax bay ka bedeli karaan sharciga baajetka dowladda waa golihii keli ansixinaya wey yacni looma baahan aqalka sare looma baahan waxaa wey waxaa kale ay la wadaagaan aqalka sare dabcan waxyaaba ay wadaagaana jira oo aan sheegi doono dowladdii ayagaa maaragtay la xisaabtamaya aqalka hoostama dowladda la xisaabtama waa in institutionadii dowladdii wax kasta la hirgeliyey in kale sababtoo golaha shacbigu wuxuu leeyahay guddi uu leeyahay ilaa 15 guddi guddidaas waxay ku mataanaysan yihiin wasaarada marka la xisaabtinkaas oo lala xisaabtamay dowlad ayaga iskale prime ministerga iyo golihiis wasiirad way u yeeri karaan way la xisaabtami karaan waxay ka qaadi karaan kalsoonid prime ministerga waxay siini karaan kalsoonid prime ministerga madaxweynaha ridi karaa way dooran karaan dib u eegista dastuurka waa qeybta ayadana ugu muhiimsana ayadana meesha laga bilaabayo oo ay ka soconayso yacni dib u eegistii maadaama guddiga dib u eegistana uu ka tirsan yahay yacni baarlamaanka guddigiis uu ku lifaaqan yahay awoodo kale fara badan yay leeyihiin marka golaha shacbiga marka ayagaa aasaas u ah shuruucda dalka awoodda kale marka oo aan uu leeyahay aqalka sare waxaa wey aqalka sare naftiis awooduu leeyahay awooddiis waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka way ka qeyb qaadan karaan qawaaniintii soo maray golaha shacbiga ayagana waa ansixin karaan waa diidi karaan laakiin habraac waa u imaan doonaa waa habraac aada u dhib badan oo laga yaabaa technical issue ahaan in loo galo iyo jirta laakiin way diidi karaan waana ogolaan karaan sharci oo soo ansixiyeen baarlamaan golaha baarlamaanka labadooda laisku yidhaahda golaha shacaba haddii ay shaqada ka badato waa delegation way ku samayn karaan oo shaqo qaar way u dhiibi karaan ay leeyihiin kasoo shaqeeya waa dhihi karaan madaxweynaha doorashadiis way ka qeyb qaadanayaan madaxweynaha rididdiisna way ka qeyb qaadanayaan waa laiskula jiraa me sababta madaxweynaha wuxuu u dhexeeyaa saddex hay-adood oo tiirarka oo sharci dejintii oo labadii golo laisku daray iyo hay-addii fulintii oo golihii wasiiradii iyo hay-addii garsoorkii waxaa jira laamo kale oo la yidhaahdo ayagana independent institution sidii guddiyada madax banaan intaas dhan madaxweynihii u sarreeya marka ayaga markii madaxweynaha la dooranayo waa inay ka qeyb galaan markii la ridaayn waxaa kale muhiima inay ka qeyb galaan
Soomaaliya oo kale raisul wasaaraha inta badan waa la ridaa ma ka qayb galayaan iyagana markaas ma raisul wasaaraha waxa khaas u ah aqalka hoosta lama dhaawa inaa saxadaan wariyash golaha shacab weey golaha shacabiga aha marka waxay kale ka qayb galayaan hadii state of emergency haddu dhaco dagaalaha day dhacaan ramaas laga hadlay lan wadankiiba خطر كوجر وحده أنا وااا وااا وها ودن كيما عرفت أي ثابنا أيوي وحكى لي كيف قاعدين يعني جدية ذا ما ذا حبنا نسدي جدية كما عرفت أي دور شوي إنك جدية حدودا وكيف قاعدين كران وكيف قاعدين يعني وحكى لي مهم أنا كيف قاعدنا جاجز كلو ما عاويو محكمة الدستوري sabta maxkamada distoriga garsoorayaashaas ayaga waxba ka magacaabaan garsoorayaashadii waxa keenaya golihii wasiirada ee laga keenaya marka la keeno soo ansixiyaan baarlamaanka ansixintii ay ka qayb galay sababtoo maxkamada distoriga waa aad bay muhiim u tahay wixii khilaafaad oo la xiriira sharci guud iyo arrimaha siyaasada naftood waxa go'aanka gaaraya محكمة الدستوري مركا اوودهان اي ليهين لكن كل سؤال كلا كسو حيكتو اد حيسولة ايضانا او ايا كيني كرا هندسي شرعيات يا بلاوي كرا او طبعا هندسي شرعيات بدو وحاوي حكومة دي وزارة ده يا لغا كينا وحالا كينا يا قولها shacabiga golaha shacabiga hindisa hukoomadan way keenin kartaa 10 xildhibaan way keenin karaan golaha sare waxay leeyihiin soo jeedin way leeyihiin laakiin hindi sharciyada hoostaas ka soo balaawanayo badi inaan sameyn karina way agtahay marka هندي الشرعية هذا مركي لك هينو بدي وحي مرايان قولها شعب لكن وحدي اكرتا هندي الشرعية هذا كالات او كي اماذا دولة قبل هذا او هادي ميش لوغو ترقلي وزاري ده هن او فدرال كسومرين لكن دولة قبل هذا دي نفتو ده وحي اللي وزاري ده او oo ayagana khaas ay leeyihiin waxay leeyihiin waxay leeyihiin dowlad goboleedka ku kooban waxay leeyihiin baarlamaan bay leeyihiin marka laga yaabo hindi sharciyad oo dhinacaas ka imaaday inuu soo aado meesha hindi sharciyadkaas oo kale uma malaynayo inuu hoos laga soo bilaabayo marka maadaama oo federaalki la xiriiro uu ka imaaday dhinacaas toos marka wuxuu ugu imaanaa aqalka sare أغلق السرة إن لو سو قد بيا لغيا مركا وحا مهم هو آد مركا خطر او كل يو هوريا او شاكتاي او قضب كي ها برا هندي شرعياتك حب كي لو ميل مارين لها مركا سواش سدا او قد بو تسالة هندي شرعيات با وحا لكياناي قولها شعب حكيانايا وزارة دا كمتا وحو مرايا استيج marxaladu mara gudiga jira gudiga oo qabilsan inuu soo maro ka dibna akhriintii koowaad akhriintii labaad ka dibna waxa ay committee report in la sameeyo ka dibna akhriintii saddexaad marka motion buu gala motion kale sheegay waa baarlamaanka dhanba wixii wada motion ah wax kasto la geeynaa meeshii loo vote gareeynaa waa wada motion marka waxa dhacaya marka in عضل قاضو والله أنصحيه مرك اللي أنصحيه مرك هندي شرعيات كس قلها الشعب قاعد أنصحيه إنه هذا يا أغل كسرة أوكي أغل كسرة مرك هلام هندي شرعيات كي لصا دياري لصا أنصحيه ومديدي كران وأكو صوص عطى حفرة هذا اللي بتقول وحلق قدبون inay ku waafaqaan ay dhahaan hindi shirkadkii waan akhriinay waan fiirinay therefore waa ogolaanay
وأنصحينه. هندي سيريات كاس مركل أنصحيه وحكوسه ونقولنا يا قلها شعب. قلها شعب ما دام أيقنا أنصحيين أغل كسرنا. سو أنصحيين مركا وحي أوجد بينا يعني ملحوينها مركا الصحيحة يا لقرتي ذي لحكوسه صار يا كدبنا فافنت رسمي قالوا ترى يا شرعي ساسو كوير قال. تاس هو وان سيناريو. حدي ديدان كور. أوكي ماذا كور رئيس؟ هاي. وح كور رئيس إني وح كبدلت كسم يا. هاي. يا شرعي ده ناس كديدنا هو هو على في عالم مرمر وين هاي الوقت يا قالي تام قالي. هاي. الخبراء قال. مركا إني أخريانه يا محك قلدن. مركا مش أيق لوجو باهني هاي فكرة ده هو هالكان سابتو. مركي السكينة يدت كاسنا أقل سرق وحاوي وين دنا كفيريا لقي عبد دنا معمول قبل هذه أي كفيريا أو أي مثلاً مركا هنا وحك بدلت كسميان شرعي أوكي وحك بدلت هداي كسميان شرعي وصون قنايا وهو إيمانا يا أقل وحاوي إيمانا يا قلها الشعب وحلا marka waxay fiirinayaan document la soo raacayna way fiirinayaan marka fiiriyaan akhriyaan soo jeediyeen in wax laga bedelo ma macquul ba say tahay marka ayagana khubaradooda daraasad ay ku sameeyaan markay daraasad ku sameeyaan marka way ku raaci karaan marka akhlaaqi sare waxay soo jeedeen waa sax waa ansaxayna wala marka haday proof kareeyaan ayagana oo waa la gudbina madaxweynaha saxiixa taasna xaq ku dhamaatay تديد ملا يا ماتي مر أيه هدي أغلق قولي سعب يا جديين أذكر عين الله جديو أغلق سر إنه مر كثيرين شرعي أي دهان شرعي ما بحبون توتالي وان ديدينا تديد ملا واحد لأن وا administrative وا hub administration وراغا إزدابا صعدو way diidayaan sababta ay ku diideen bay soo qorayaan kulli shacab lagu soo celinaya kulli shacab uu fadhiisana oo feerina marka in diidmada ay soo diideen ku qancaan ayada waa oo sharciyada meesha ku baabaa waran haday ku qanci waayaan iyagana ay ku adkaystaan inuu sharcigan sax yahayn marka waxay awood u leeyeen marka overruling ayga wado la marka inay mar labaad fadhiistaan u codayaan aan saxiyaan u gudbiyaan madaxweynaha loo gudbiyo sharci saasban marka lama lagu noqonaayo aqalkii sare marka ha mar hadii la soo diido marka tan marka waa hadii sharciga uu ka imaado wasaaradi iyo golaha shacab mar mar waxa dhici karta marka sharciga inuu ka imaado aqalka sare يعني وحبا كم يعني أقل خوصين لقي يابا شرعي هندسي معمول قبل هذا إيميل لقي كيانا شرعي وحا لقي أقل كسري أقل كسري أقل كسري واسو أنسحي وحا لكينا أقل كسري واسو أنسحي وحا لكينا أقل كا قولها شعبك قولها شعبك هدا يكون غانعان وأوكي هدا يديدان هدا يديدان والوي علينا أقل كسري هدا يسيديو كلا نحن أقل كسري وكو أتكيستان كوانا كو أتكيستان مركا أقل كسر مركا شرعي وموجود بين كران ماذا حوينها دايركتلي سين ماذا حوينها وأنصحيه مركا وحين نقول مر والباقل كوسين وجود بين مر كستبة وحاوي أقل كخص يعني قولها الشعب مركا حد يساس نعذ مركا دستور كحقورة يا لا وضع أقل إن كل شقيان يعني حبرع وناكسن ودني نما كل سن كوبريشن أضف عن هدي الأسمر ويا مرق، إيه، لا بدي أقل وهاي سارة يعني جدير، لا بجد، مرق وحال سكودة يا إن لا بدي درافت سدي وربع يا أقل كسارة يقولها صعب للسواف الجيو، كدبنا مرق كدب للصوبان ديكو، لكن مرق استبى، قان كو جدب يقولها شعبك على سمع حوينا لو جدبي، هذا كو فهم مرق مت كلا دتكو إسويدينا يعني. waxa ku jira dastuurka in madaxweynaha ay wada dooran karaan oo labada aqal ay hal meel inta isugu yimaadaan marka madaxweyne la dooranayo ama xil laga qaadayo ama dhowr arimood inay isku imaanayaan markaas
يا شر قدومينا يا قلها ما قدوميها أقل كسرة مس قدوميها قلها شعب قدوميها قلها شعب هاي شر وحاوي كل هاد حالة هاد جرتو سهل صعتو وحالة أصب وحي أصبتها هاي ماركو هرورتا مجرين أغلق السرع هاي حد حالة دان جوغنا I think وحالو شقين وحالو شقين هاي هير هوسات أو لابدي لابد أغلا لابد أغلا لابدي أغلا طبعا هاد وحي كون مشغول سنيهين متكستبا قدوم ياش كلي أغلق سارة كل هذا مصاب وحسمينه حالة ديس و هذه اللي على هوش سكونه ما تو مركب وحاشر قدومي وحاشر قدومي يا شعب قدومي ها قدومي قدومي أقل كسرة يكو حقي ندي سي ما كراست إسكفري سنة يعني وحل اللي بعنا عادي ما ينقون هاي مرة هذه قولها شعب كي مثلا وقدوم كي بارلمان كا يكو حقي ندي سي قولها شعب كا يا يا جماعة ماشي ما هرت إن وإن هرت هشيس ماشي جرا هاي وهذا حضر وين الجراء لس أفهمه لابد لكن ماركي. شرع متجرميها إلى آخر هوسات كاس القرط ما هن وح شرع هان لابد وذا مركي إسكو صوت درس زمان شر قدون كأدب قبانا يس مر أو كل هاد هنا من قدم كاس جون هان وفيري وكل وكو قرنت هاي هنا هاد دب وفيري وي لكن وحيلته هاي شر قد مركي ملحوينها هاي تهاي عد شرق دومينيس إنا تهاي قدوميها قولها الشعب كلي هدان قلدنا هنا كلي إنا هذا كونو قدو آن فيريو واتهاي واتهاي وما تنتهاي سؤال شكالة مهم كا عبسيدة شعب كا سيدين لو مارين كرا دادكو باقدين اي قبان وحاوري ريي مدحوين اي رئيس الوسارة اسكو دقن ومرول بايس هايستا بارلمان لبادلين على كلا صفن بروبليم هدنا ما دعي كرتا إن مشغول كي سيبتو والول كي شعب كا قبان او إن بارلمان كا أقل كسرة يو قوله شعب كا أي مرول بشر يا اسكو قبتان و أي إسهيستان تاس أهران تاس وارن او داد بادن أي كعبس قبان لكن سيدة يدبا شروع ذا لدجيستي هدي سيداي تاي لو راعين هدي اي وحا رياليستيك اهانو لو شقين كرين ماشي يالانا لبدلين قبسي قاس ما دمانايو دستورك سالو سعوتا بهاو دب اويغيسا كو سعوتا دب اويغيس تاس كولي قدي دي واحد سو قبتين هذا بارلمان كا توانات يا طبعا لو قد بينا يا سيداي الاتهاي أيجي أما عرفت أي ماشي كسي وضع وهي هاد كذب لبدلة وأرن لكن واحد لو وش قينا يا سيدا يهين إن لو وش قيا في عن سابتو هاد دي سيدا هاد يهين لو وش قين ويا وح إيمانا يا كونفليكت تجا أشياء جس بارلمان ك قولها شعب كله يحير حساد وحيليهن آد لو دياري ما كان آخر رونا هانتي شق بدن على قبتي لكن مركز مجرين أقل كسرة كل يوم وان شيء ها أي وارن تاب وهاي سود دياريين هرخصات وآت يات أي لحظات حتى وحن كو أركي هل بانكا حتى دريس كود كيسدو لبسنا ما لها أنا خوف كوين very respected هذا هل بان لمدي يشرفتي هل بانك يوم الدولة دي ما أكتر ما قاعد إنه يلعلي وحياه بضم بع كو قرن وحقو باهين هين مركز golaha aqalka sare inay diyaar sadaan xeer hoosaad lamad kan ba golaha shacabiga oo kale inay diyaariyaan xeer hoosaad ka lagu leeyahay in meel on laga ma keenayna waxa laga soo maan guurinaya dastuur marka waati aan hadda hadaway ku sheegay way hadii oo shuruucdu si fiican loo garanayo ee institutionadii labadeba أغلق سرعي وقلها شعب السفي عن أي أود سنيهين حاجة administration أهانا سفي عن وراغيه لسو دافسدو قديه دي لابد الحيانا سفي عن أوضي شقيان وشرعي قانا لغو تيرسدو
cabsidan fara badan waxa ay la tahay inay meesha ka baxayso laakiin hadii heer jajab lagu shaqeeyo waxa ay la tahay inay ka daran tahay tii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha because asaaski dawladnimo oo wixii dhalay way waxaan dhana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha asaaski dawladnimo dhan waxa ku kuun yahay baarlamaanka oo isku yiraahdo labada gol marka labada godoomiye oo labada gola waxay u baahan yihiin in shuruucadan si fiican u daraaseeyaan si fiican u bartaan habraacyadana ma aragtay xeer hoosaad dastuurka sheega lagu bilaarinayo in la sameeyo ay sameystaan kadibna iska ilaaliyaan isku dhac oo ka imaanayo shuruuc diidmada iyo ogolaashada hadii waa xaqood way sameyn karaan laakiin markii mid soo diido mid kale lagu celiyo si ugu baxu leeyahay waa diidi kara golaha shacabiga waxay leeyihiin awooddii ugu dambeysay oo lagu diidayo mise lagu ogolaanayo haddii oo golaha shacabiga diidaan arrintaas inay isku bedeleen arrin siyaasi dagaal kale laakiin waa mandate oo distoria oo ay isticmaalayaan wey marka wadamadan aan joognaba hadda way dhacaan sharci dhan la soo diyaariyey in la diido waa haddii golihii meesha ay ku joojiyaan marka taas waa walaac badan oo la qabo wey laakiin waxaan leeyahay dad aqoontaas leh haddii ay meesha labada golo ay kala hogaamiyaan oo si fiicanna loo raaco hanaanka iyo qaabka dastuurku u sheegayo khilaafku yaraanaya waa tahay inta baarlamaankan hadda uu jiray runtii waxay heleen fursado badan baarlamaankii hadda waqtigiisu dhammaaday tababara oo inta badan seminaaro inta badan loogu diraayey Uganda Kenya meelahaas ay tababaro soo qaateen marka hadda laakiin baarlamaanka waxaa ku soo biiray dad badan oo ku cusub saaxada siyaasadda marka ma isleedahay tababarada kuwii hore way ka badanayaan dalalka aan dariska nahayna sideenoo kale waxaa laga yaabaa inaysan lahayn aqal sare iyo golo shacab marka annagu waxaan u baahan doonaa meelo badan ama dalal annaga oo kale labada aqal leh inaan muxuu ahaa tababaro badan ka soo qaadano ma isleeda run ahaantii aqalka sare haddii la yidhaahdo senad yaa la yidhahda ingiriis yacni dowladdan hadda jiiraanka nahay oo kenya nafteeda senad waay leedahay ya dowlado badan oo federaalkana waa ay leeyihiin marka xildhibaanada hadda ku soo biiray run ahaantii fursad fiican bay haystaan markii loo fiiriyo xildhibaanadii hore dastuurkii waa diyaar oo dastuurkii hore kolay wuu yaalaa dib u eegisna way ku socotaa isla markaasna xeer hoosaadkii waa la diyaariyey oo hadda waa hayaan chief webka mise baarlamaanka agaasimaha guud yacni baarlamaanka wax badan buu la soo shaqeeyey oo baarlamaano iyo tababaro iyo waxaas marka fursad waxaan isleeyahay aada iyo aada u wanaagsan baa hadda xildhibaanada cusub ay haystaan laakiin waxaa muhiima qofku horta waa inuu isku mashquuliyo si haddaa way waajibaadkii aan sheegay inay dhaarta ku dhisneed qofku waa inuu isku mashquuliyo inaan waxaan horta u akhriyo uu fahmo waxa asaga laga rabo waa inuu si fiican u fahmo akhriyo lugooyin fara badan baa lagu qoray ingiriiska hadda oo dadkii yaqaan way ku qoran yahay afsoomaaliga waa lagu qoray marka horta waxaa kale aada reference u noqon karo oo marmar ani naftayda aan ka faa'iidaysto aan fiiriyo waa website-kan oo baarlamaanka uu leeyahay wixii oo shuruuc ah oo la ansixiyey wixii qaraalo oo hore loo sameeyey kulli website-kay ku jiraan macal xeer hoosaadka naftiisa webkaas ku jira even kii ugu dambeeyey oo hadda lagu shaqeynaya kan oo kumeel gaarka ah meeshay ku jiraan marka qofkii in asaga uu wax isbaran rabo waxaan u malaynaa dhalinyarta badan oo hadda aan programkan ma aragtay inay ka faa'iidaystaan waa dhalinyarta badan oo hadda soo gashay oo hadda
ربطو جامعادن إناي كسو بحان و أي ربان إناي واح اسبران قفك واح اسباري كارو طبعا ديارو أو با هدو وندن سمنا عبد الله الدرق واتهاي أذياد باو ما سنتهاي داوضي هال وحنسو قارني قبا قبا دي برنامش كبان لقا و قبي أهانتي أي نكوفا قدي ناي سيدا أي أكلا شقينا يان أما واجباتك هوريالا أقل كسر يقولها شعبك صوماليا سيدا يوشقين دوران iyo cabsida shacabka ay ka qabaan in murano hor leh ay ku siyaadiyaan siyaasada Soomaaliya labada aqal ee Soomaaliya hadda sameysmay hadaba sidee arimaha loo maareyn kara waajibaadkoodu muxuu yahay arimahaas ayaanu barnaamijka ku falanqaynay barnaamijka waxaan aad uga mahadcelinayaa oo naga aqbalay inuu studio nagu soo booqdo garyaqaan Xasan Haaji oo ka mid ah looyarada Soomaalida ee aadka u garanaya shuruucda iyo qawaaniinta kana shaqeeya xarun weyn oo ku taal magaalada London oo la yiraahdo Duncan Lewis oo kamida xarumaha ugu waaweyn looyarada waddankan Britain aad baa u mahadsantahay Xasan sida wanaagsan aad barnaamijka naga soo qayb gashay daawadayaal barnaamijkii waa naga inta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay waxaan noo farsameeyay Cabdi Fitaax Shirwac iyo Engineer Mali inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh